dawadeel waxaan kala soo hadlayaa agagaarka hotel Hayaat ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee hotelka wadada ka soo baxda kilometer 4, isla markaana aada garoonka diyaaradaha aadanaha ee magaalada Muqdisho. Dhammaan ganacsiyada halkan u dhowaa ee hotelka dhabarkiisa ahaa waxaa gaaray burbur xoogan iyo khasaare hantiyadeed. Halkan aan taaganahay waxaa ganacsada halkan jooga ay ii sheegeen in mid ka mid ah gawaaridii ay wateen ragga halkan soo weeraray uu halkan ku qarxay, isla markaana kaasi uu sababay burburka xoogan ee soo gaaray goobihii ganacsi ee halkan ka dhowaa, isla markaana dhabarka dambe ee hotel Hayaat ahaa. Halkan aan ku suganahay waa geerish lagu xareeyo baabuurta, waxaa soo gaaray burbur gawaaridii yaalay halkan. Si la mid ah goobtaas iga dambeysa waxaa yaalla meed hilbo la soo aruuriyey oo dadkii halkan ku dhintay ah, isla markaana lagu soo xareeyey jawaan, kaasi oo ay dadka ii sheegeen in hilbihii la soo aruuriyey meedkooda uu yahay waxa jawaanka ku jira ay dadka ku dhowan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii ganacsada ahaa ee halkan ku sugnaa, ganacsiyada ku lahaa, ayaa waxa ay ka sheekeeyeen burburka soo gaaray iyo baaxadiisa. Waa ujeeda dhibkana gaaray, waa ganacsatadii waxaan ahay ku ganacsanaysay kilometer 4, dhibkanana gaaray, waxaana nagu dhacay, waa qadar Ilaahay noo qadaray. Insha allahuna dee waa ka kabsan doonaa kolleyba. Waa dhibkan wuxuu naga soo gaaray qarxii hotelkan gadaasheena ka dhacay, hotelka Hayaada la yiraahdaa. Annagana hotelka hoostiisaan deganayn, aan ku ganacsanaynay ganacsata, waxaan ahayn isbeer baartiga iibida, wax dhiba maanaan qabin. Insha allah dhibkanana soo gaaray, ilaahay wuxuu qadarana waa ku qanacsanaa insha allahu. Waxaan joogay hotelka dhexdiisa, waa dad iska meelaan iska shaahaynay, waa iska baashaalaynay, dhibaata nama hayn. Isla markaas waa qarxu nagu dhacay, qarxi koowaad dhabarkay uu ka dhacay. Markaan meel dadka ma carane meel lagu qabaan tegey, luuqii markaan galay kabacdi waxaa soo galay meesha raggii markaas oo maaragtay hawsha fulinayey. Muddo kabacdi, laba saac kabacdi aanu ka baxay, iyadoo qof bixinsan la arag, marka waxaan la arkay dhibaatada meesha ka dhacday iyo waxaas ku dhintay iyo annaga dhibaatadana gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha naga kaafiyo, laakiin wixii dhinta waa dhinteen, waxaa daran waxa nool. Wixii dhinta way dhinteen, laakiin waxaa daran oo maanta raba in wax loo qabto waa dadka hantidoodu ku burburtay meeshana ku nool. May waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya inay dadka wax u qabato. Waa arkaysaa kolley waxa la yidhi xaad dhaga waa qabaa la oran jiray, dowladdu ina waa qabtaa. Waa ujeedaa wixii inay baabeen baabuurta inay jajabtay, ganacsatada saacadda inay barakac tahay. Waxaan leeyahay haddii rajo laga qabo ganacsatada iyo gaadiidka ragga soo dejiya, haddii rajo laga qabo waa in maaragtay gacan walaalnimo loo fadiya. Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa xidig xidiga qaranka Soomaaliyeed, aan ku naanaysanahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada garaashka iyo goobaha isbeer baartiska. Khasaaruhu aad ayuu noo saameeyey, wuxuuna ka dhacay inta u dhaxayda hotel Hayaat iyo garaashka naga qaraxa gaariga. Laakiin aad waxaan ugu dhownahay goobta qaraxu ka dhacay. Wallaahi qaraxii aad u noo saameeyey, laakiin markii dambe khasaarihii dambe oo maaragtay meeshii dagaalkii ka dhacay 24 saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ayaa aad u saameeyey ganacsiga ku dhowaa ganacsiga. Walowey aad ugu agdhoweed maaragtay meesha qaraxu ka dhacay. Khasaaruhu waa mid aad baaxadiisa u sarreyso. Gaadiidkii meesha yaalay waa baaba'ay, goobihii ganacsi ee meeshaas ka dhowaana aad ayay iyagana waxyeelo u soo gaartay. Marka waxaan rajaynaa insha allahu ilaahay xaggiisa haddaan laga weyn inay maaragtay laga kabsan doono. Marka khasaaraha inuu aad u badan yahay waad u jeedaan, meesha goobihii iyo garaashadii iyo tukaamadii. Marka kolley dhimasho way dhacday, maaragtay khasaaro naf iyo maalba intaba waa soo gaaray. Haddee waa u jeedaan idinku indhihiina aad ugu jeedaan. Insha allahu waxaan rajaynaynaa in ilaahay xaggiisa beddel khayr qaba laga helo. Baaxadda khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay, inta badan aad waxaa u baaba'ay goobihii isbeer baartiska iyo gaadiidka. Marka khasaaruhu aad ayuu u badan yahay, lacag adiga ilaa markii qiyaasteeda ilaa adigu 3 milyan 2 milyan camal meelahaas khasaare ayaa meesha uga jeedaa khasaaraheed. Marka insha allahu waxaan rajaynaynaa in maaragtay
لاسو گرم دو نه حدیث های دن عدول ده ای حدیث های بدن عمارتی وحیش این داد کال که گونه عصری این ایلاعی حد دا ایسن ارکین داد کس عدد دولت دو سومالیا اسلام ارکانا ویدیای بربر کسو گری ای با حد ولیگی های وحینا فرین ادیرن دولت دو سومالیا این ای سوگر بسات اسلام ارکانا ای ارکان وح نیف کسو گری داد کال که گونه عصری اسماعیل بریزه تلفشین کس سومالی که بال مقاله مقدسه داوود الو حنا کلاس هاللي ها اگر که هتل حیات امکان دم مقدسه گارهان نبر کدام به هتل که وددا کسب حدا کیلومتر افر اسلام کن اد گران که دیار ده هدن عده امکان دم مقدسه دمان کن عصیه هالکن اول دوا هتل که نبر کیسه ها وح جاری بربر حوجن یو قصاره هنتیاد هالکن انتهاجنا های وح کن عصیه هالکن جوگا ایشیگن این می‌تونه ده جواردی ایوتین رج حال کن سو و ری و حال کن کوکر های اسلام را که آن کاسی او سوای بربر کوچوگان ایسو گری قوی گناهی حال کن کرد و اسلام را که آن دوبار کدام به هت حیاده حال کن آن کوسوگان های و گیرش لو حرای باورتا و ح سو گری بربر جواردی علی حال کن اسلامی ده قوی تاسی کدام به سو و حیالا میت هلبل سو اروریه آدت که حال کن کرد انتها اسلام را که آن لغوص حريه جوان كاسي آيدات كي شجعن إن هلبيه لسوار روريه ميت كودا ويهاي واحد جوان ككوجر آيدات ككردوين قار كم ده تتي جن عصدها أي حال كان قصو جناي جن عصيده كلها أي واحد كشجعين بربر كسو جاري يبقى حدسة وجدا نبكنا جاري وجن عصتي وحنا يكو جن عصني سي كيلومتر فور نبكنا نجاري وحنا نقول عاي وقدر إلهي نو قدري إن شاء الله هون ده وكيف صنطنا كل يبا و لبكان وحنا لبكان وحنا جسوا جاري قرحي هوتيل كان كذا شيء نكد عاي هوتيل كحياة اللي رادا أنا جانا هوتيل كويس جدا تكرين أنكو جانا عسنيني جانا عسطة وحنا هين سبير بارتيك يبي ذا واحد يبا معنا قبين إن شاء الله لبكان نسوا جاري إلهي وحنا قدرنا وكو جانا عسنا إن شاء الله وحنا شو هوتيل كده يسوا ضد سك مالنا سوا شاهيني وسكبا شاليني دبعتنا ما هين اسلام مرکز و قرار هنگ دعای قرار حکومت دبیر کیو کرد دعای مرکانو مل داد که معرفی مل لوقابان تگی لوقی مرکان گلای که بعد وحش واق گلای نشا رجی مرکز آ مارکتی هوش فلینی مدت که بعدی لباس عک بعدی آنو کب حی ایدون قفه به حسال ارک مرکو حنا ارکی دیابت دا نشا کرد دعای یا وحش کردن تی یا نه دیابت دا نگارتی إلهي سبحانه وتعالى وحنا لنا هاي أنا كافيو لكن واحد أنت واحد أنتين واحد درن واحد نول واحد أنت واحد أنتين لكن واحد درن وما ترى بين واحد لقى بتو وعدت كهنتيدو دكبر برتاي ماشي نكون نول ما يمكن أقول بقية دولة الصومال يعني عدت كحقوق بتو وأركيسا كل واحد واحد اللي يرحد دقوه قبها الأورجيري دولة دولة واقف تو ويجي دوحين بابين هن بابورتين تشبتاي قناة تتد سعادة إن بركة تاي وأنا أدير هالشلة قبل قرعة ستدا يجاديد كرجل سود الشيء هدير هالشلة قبل وين ما ركتي قام ولا نملا فديا وما صنت هاي مقعد جوا هدك هدك قرن كسوم عليه ده كنا ريسنا هاي وحن كم ده هاي قرعة ستدا قراشكا يجوا با إسمير بارتيسكا قصاروه أد يو نو سامي وحن كده هاي أنت وده هاي ده هتل الحياة دي يقراشكا نجا قرحة قارية لكن أدو حان قدونا قابطة قرحة كدعي والله قرحة أدو نو سابيي لكن مركي دنبي قصاريه دنبو ماركت ماشي دقالكي كدعي أفر لاتن كي ساعي لصور دافي دقال لدي دعي إيا أدو سابيي كان الله كدوا قناعسيقا ولو أدو أقدويد ماركتي ماشي قرحة كدعي قصاروه ومد أد بحديث أسر رئيسو قاديد كي ماشي يالي وباباي قابيه قناعسي ماشي سكدو وانا أد أي أيقان وحيال أسو قارتي مركا وحن رجينا إن شاء الله إلهي حقي سدان لقوين إنا ماركتي لقاك بصدونه مركا قصارها إنو آدو بدنيا هاي وادو جيدان ماشي قابيه يقراشدي إيو تكامدي مركا كل دمشو ويد عري ماركتي قصارا نفي مال بإنت بواسو قاري هده وادو جيدان إذن كل من دينا دو جيدان إن شاء الله وحن رجينا إن إلهي حقي سبدل غير قبل لقاهلو
با حد قصاره آد أيو ترى بدن يهي أنت بدن آد وح أوباب أي قابه إسبير باتسكا يجديدك مرك قصاره آد أيو بدن يهي لعاق ديجا إلا مرك قياسته إلا أدوكو 3 مليون 4 مليون عمل مالها قصارة أي ماشى وجه ذا قصاره مرك إن شاء الله وإحنا جينا إن مرك تي لسه قرمة دون حديت هاي لنا عدولة ده أي حديت هاي بدنا عمارك تي وحي شيئين دتك هلك يكون عسني إن إلا يهدا أيضا أركين دتك سعودة دولة الصومالية إسلام أركانا ويدي بربر كسو جاري يبا حد ولا يجي هاي وحينا فرين ودرن دولة الصومالية إن أي سو جرب سات إسلام أركانا أي أركان وح نفك سو جاري دتك هلك يكون عسني إسماعيل بريسة تلفشين كصومالي كابل مقالة مقدشو